بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسوء لبعض اليوتيوب شانل كا علمي اونلاين اكاديمي وحين كنت لنا كورس كاني Principles of Cost Accounting مقعد من احمد محمد علمي ايميل كاري غالا صحيح لك انا واكا كورس كان انتين كنت لنا بوغا ادوارد جي فاندربك وغري اي راينا غارهان 16 اديشن وغني وحكا كوبين يتوبان شابتر شابتر كمان تعين بلابين هو شابتر 4 Accounting for Factory Overhead ورنا وحين دو صوبر اني Introduction كي هردعي Accounting for Material Accounting for Labor مانتنا ان شاء الله تعالى وحين بلابين Accounting for Factory Overhead Material, Labor, Factory Overhead وحلي لذا Manufacturing Costs ما كوستس كاي جلان وشدو اي اسد حدا نوع لو كلا قيبيها ان خرج كاس توسكا و على بدا بدا وحي قال ماتيريال و دايركت ماتيريال شقالها وحي قال و دايركت ليبر وحي انا بدا حين وحل لدا فاكتوري اوفر هيد فاكتوري اوفر هيد مركا وخرشات اد كل تجول اوفر بدا ان دايركت ليبر ان دايركت ماتيريال iyo kharashaad kale oo fara badan ayaa jira oo dhammaantood isku noqonaya factory overhead. Chapter-ka markaa waxaan ku baraynaa noocyada factory overhead-ka, sida loo determine gareeyo, sida loo xisaabiyo. Maanta cashirka aynu qaadanayno waa cashirkii koowaad ee chapter 4. Chapter 4 qaybaha uu ka kooban yahay waxa weeye identify cost behavior pattern. Inaynu baranno cost behavior-ka. pattern sida uu socoto tubti ay qaado sidoo kale waxaynu kala soocaynaa semi variable costs into variable iyo fixed component kharashaadka ama costs ka semi variable ayaa waxaynu kala soocaynaa nooca variable ka noqonaya iyo nooca fixed ka noqonaya waxaan sameyn doonaa oo kale prepare a budget for factory overhead costs sidee miisaaniyadda loogu sameeyaa kharashaadka overhead costs ka ee warshadda waxaan kuba ku bari doonaa accounting for actual factory overhead actual factory overhead kana sidee loo xisaabinayaa distribute sidee aynu u qaybinnaa service department factory overhead department-nada adeega factory overhead ka sida loogu qaybinayo to production departments department of production ka en arrimahaas waa arrimaha ku baran doono sidoo kale waxaan baran doonaa apply factory overhead using predetermined rates sida loo apply karaynayo ama loo qabqayo factory overhead ki inagoo isticmaalayna predetermined rates rates la sii go'aamiyay ama la sii sameeyo la sii dejiyey waxaan kala baran doonaa accounting for actual iyo applied factory overhead sida loo xisaabinayo actual ki iyo apply factory overhead qaybahaasi waxa weeye qaybaha uu ka kooban yahay chapter-kan hadii ilaahay ka dhigo oo aynu ku baran doono all costs incurred in the factory that are not chargeable directly to the finished product are called factory overhead. Factory overhead maxay tahay? Waa costs la galay warshaddu ay gasho kuwaaso not chargeable aan lagu dalacayn directly si toos ah finished productska abaabadaba soo saaray oo finishedka ama outputka si toos ah looguma charge gareeyo costskaas noocaas ayaa la yidhahdaa factory overhead. That means wixii aan direct material iyo direct labor hayn oo dhani waxay noqdaan factory overhead. Si toosana finished goods-ka uguma dalacayno. Overhead costs-ku are very big deal costing companies. Overhead costs-ku are very big deal costing companies. kambariyada costing-ka isticmaalaya that means kambariyada raba inay alaabadooda costkooda soo saaraan overhead costs-ku waa yacni arrin weyn weeye waa big deal
large and small, thousands of dollars each year. لعاقة فرابضان او يرير او كمانانا ايا سنت كستبا حيسا خرج كاس او لن ايا واحد هذا فاكتور اوفر هيد خرج كاس او مركا وحوية وقاية ان سيقال الله حسابيو واي Those operating costs of factory cannot be traced. خرجات كان نوع عن وكلا operating costs كا the factory cannot be traced. لما تريس جرين كارو that means لما رادين كارو specifically سيجارة unit of production unit صوب حي توصل لغا مغرا كارو that means مثلا دي furniture company تاي وات سميسو urdooyinka ee fadhiyada cuntooyinka waxa wa tahay furniture company ga warshadaas marka alaabada aad soo saarto kharash waxa jira aan si toos ah loo garan karin halka ay galeen miiskan ay galeen ma kabadhkan ay galeen ma adyaalba ku rooyay ma fadhigan ay galeen lama garan karo it must be allocated kharashkaasi wuxuu u baahan yahay mar hadaan la garanayn allocate inaad qayb qaybiyo in a rational way hab macquula to all jobs dhammaan jobskii produce la soo saaray iyo nabili mar haddii aan si toosa loo garanaynin unit of production ka ay galeen kharashkaasi waxay u baahantay marka in allocation la sameeyo allocation kaasina dabcan waynu jiraa base aynu ka duuleyno oo lagu qaybinayo factory overhead maxaa ka mid ah indirect material consumed in the factory kharashaadka la ilaado indirect materialka ee la isticmaali warshadda such as sida glue xabagta nails masaabiirta into production of wood furniture haddii meeshu ay tahay meel furniture company looxa qorigan masaabiirta la isugu qabtay iyo xabagta iyo si toosa uma garan karno exactly isla gashay marka waa indirect material wey sidoo kale waxaa ka mid ah oil use saliid loo isticmaalay for maintaining in lagu dayactiro factory of equipment qalabka warshadda saliidda loo isticmaalay ee loo isticmaalayo in lagu dayactirana iyadana lama garan karo waa mashiinada qaar baa saliid isticmaala qaar baa saliid lagu masaxayaa waxaas oo dhan marka lama garan karo indirect marka kharashka noocaas oo kale waa indirect material indirect factory labor baa jiro waxa ka mid ah wages of janitors janitorska waa nimanka nadiifinaya warshadda ee nadaafadda ka shaqeynaya forklift operatorska baasha cagafta yar ee alaabta lagu qaado ee forklifterka nimanka ka shaqeynaya supervisorska nimanka shirkadda warshadda supervise gareeya oo kormeeraya oo shaqaalaha supervise gareeya iyo sidoo kale overtime premiums lacagaha dheeraadka overtimeka ee paid la siiyo all factory workers shaqaalahaasi lacagaha ku baxaya kharashaadkaasi shaqaalahaasna si toosa looma garan karo unitka ay galeen sidaa daraaddeed iyaguna waxay yihiin indirect factory labor marka indirect material iyo indirect factory labor labaduba maxay ka mid yihiin factory overhead all other indirect manufacturing expenses dhammaan kharashaadka manufacturing expenses-ka indirect ee aan tooska ahayn sida misal insurance property taxes depreciation of factory building and equipment kuwaas oo dhan laftigoodu waa overhead costs bay knowing in la ogaado what factory overhead includes maxaa factory overhead kan lagu darayaa can make the entire manufacturing process waxay ka dhigi kartaa dhammaan manufacturing process ki halaankii oo dhan ee warshadaynta more efficient mid efficient and help you track sidoo kale waxay ka caawisaa track inaad raadiso any indirect costs kharash kasta oo indirect costs associated oo la xidhiidha manufacturing your product kharashkaasi inaad ogaato noocyadooda sida loo galay intay noqdeen iyo sida loo dalacay intuba waxay ka qayb qaadanayaan inaad manufacturing process keeni ay noqoto more efficient because inaad costkaaga ogaata waa very important xagga warshadaha marka waa inaad ogaataa kharashkani overhead-ka ee guud maxaa qabtay item kastaba ama every job kastaba accounting for factory overhead involves marka nu doonayno inaynu account xisaabino factory overhead-ka waxaynu baahanahay arrimahan 1
identify cost behavior patterns وين برنا cost behavior pattern كم سيدي هو سعوته cost كاني behavior كده هبدأ كده fixed كده variable كده سيدي قال وين لوغنا factory budgeting factory overhead costs عادي يقول خرج كاسي factory overhead كاسي نوارك دونو وخرج سنة كي أوردن سعونية بيلك بكستو حباكو صوبيريا marka inta badan ila sanadku dhamaad lama ogaado total factory overhead laakin waxaan si sameeynaa budgeting wa inaan si miisaaniyad u sameeynaa oo si saadaalina sidoo kale waxa loo baahan yahay accumulating ya marka aan doonayn inaan la xisaabino factory overhead waxaan u baahan yahay accumulating inaan ururino actual overhead costs costs actual galayna waxaan u baahan sidoo kale applying factory overhead wa inaan ku apply kareyna factory overhead ki estimate ki la qiyaasay to production. Production كي مادام يسوق تشوكتي هو صوب حيو factory overhead كنا سنة تمر كل ما دون actually لو قاليو لكن انت مسوق كرنا وين ترى ميد اي نسي ابلاي كراني because already وين سي سمي سنة budget نكتب من budget سي سمي سنة وين استيميت كراني قياسي production كينا cost is كيسا وين قصي درينا calculate وين كلو بان ان حسابينو analyzing and analyzing ان فاقدنو differences كودحيا actual ka applied factor of error factor of error ki actual la galay iyo factor of error ki la apply gareeyay marka aanu budget ka sii sameeynay applied factor of error labadaan waxaanu baahan inaynu xisaabino oo faaqidno war wixii aynu budget gareeyay factor of error ka ma baxeen sidii mise way ka badiyeen mise way ka yariyeen cost behavior pattern okay insha Allah عشركين ضمن بعدين وهلك هكذا بلا بدوننا identify cost behavior pattern بدنا step by step نوصل عندنا ما نتركه نوتشوكو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.